halka nagala socotaan waa warbaahinta City. Kuna soo dhawaada barnaamijka Florensiga wararka Soomaalida oo aad ka daawataan warbaahinta City. Barnaamijkan waxaa u diyaar ah anigu waa Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka u gaaray dalka Uganda, dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay war ka soo baxay dowladda Kenya, dowladda Kenya oo joojisay duulimaadkii ka imaanayay Soomaaliya iyo kii tagayba, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka, howlada nadaafadeed oo ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, walaalaha daryaal agoon oo ciisiyay caruur ku dhaafaysa konton ruux, Jubbaland oo dabooyin dhacay ku gubtay magaalada Kismaayo, qoysas fatahaadda ka barakacay oo la gaarsiiyey agab, qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay ku maqli doontaan inta uu socda barnaamijkeena caawa. sida horudhaca warkeena oo aad ku maqasheen madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. safarka madaxweynaha ayaa wuxuu u qaybgali doonaa caleemasaarka madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni. warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inuu soo jeedinayo Cumar Guux. wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey waddanka Uganda. madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa uu ku soo dhaweeyey halkaasi. madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo xubno uu hogaaminayay iyadoona markii uu garoonka diyaaradaha ee waddankaasi Uganda uu ka degay loo galbiyey madaxtooyada waddankaasi, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha uu yahay inuu ka qayb galo caleemasaarka. madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni oo dib loo doortay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka warramay safarkan uu madaxweynaha ku gaaray waddanka Uganda, isla markaana uu uga qayb galayo caleemasaarka dhigaysa waddankaasi. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray caasimadda Kampala ee dalka Uganda. madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha la doortay ee dalka Uganda oo lagu wado berrito oo taariikhdu ay tahay 12ka bisha May in lagu dhaariyo isla markaana lagu caleema saaro bartanka magaalada Kampala, gaar ahaan garoonka Kololo. madaxweynaha jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay dalkan Uganda waxa uu kulan madaxeedyo la yeelan doonaa madaxda dhiggiisa ah, waxa sidoo kale uu fursad siin doonaa si uu u dhageysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go'an inay xoojiso korna u qaado xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalalka kale, gaar ahaan dalalka sida Uganda oo kale ay jaaliyad ballaaran ay ku dhaqan tahay. waxaa kaloo aan tixgelinaynaa ardadeena halkan wax ka barata, ganacsatadeena. madaxweynaha waxaa ku weheliyay safarka wafdi ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee qaranka, marwo Saynab Cabdi Macalin, iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Guux. kulan dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo shirka lagu madalsan yahay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaheena Cumar Guux. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa aqalka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. waxaana ka qayb ahaa wakiilada wakiilka midowga Yurub, midowga Afrika, iyo diblomaasiyiin kale. labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta joogteynta xiriirka wada shaqeyneed ee Koonfur Galbeed iyo iyaga, xaqiijinta shirka lagu madalsan yahay in la qabto bishan May sanadan aynu ku guda jirno 2022 oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta ay taariikhdu tahay 11ka May 2022, waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo soo booqday wafdi ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka qaramada midoobay Mrs. Nikki, ku-xigeenka African Union ama AMISOM
مستر مولونغو إيو مدحا إن إيو ذا مستر بلنغا وحاسدو كالكولنكا قدكا زومكا كاقب غالي مدحا إيقات مستر جمال وحينا لياشين شير ساعدة قاتي مدحوينة الدولة القبلات كونفور قلبت مدن عبد العزيز حسن محمد لفت قرن أيغو كوض هاللي أهرمة فربضان أي أغوه الرئيسو حريركا أي لليهين دولة قبلات كونفور قلبت إتاقيرا دا جوكتا دا إسيان مدحا دان أنقور كسو حسني إيهايده أشاقيان إيو سيقاسي وحا ديرد اللوغ ساري شركان شركة مدحضة قرنكا إيو مدحضة دولة قبلية أي كويا لندونا لباتنكا بشان أنكو جيرنو مغال مدحضة صوماليا مغدشو إيو سيدي سيود جيرئة شركة اللوغة بقالي لها إيو أيغو تلوين إيو بوغادين أموجي مدحوينة دولة قبلية كونفور قلبت مدانا عبد العزيز حسن محمد لفت قرن تلوين ويديي سيدي ومرقل لها شركة إيو وحيابها لغا فلنكرة شركة مدحضة مامل قبلية دالكا أيام المهن وحاي وضان لكولانكا حبناها بيش عالم كأوفر ديا سوماليا سيأيك لها اللان عرمها سياسة دالكا غارهان عرمها دورشوينكا اي مرانكا بدان وكتاقين يهي عمر قوحر بينتا ستي جوهر دردة كينيا ايا جوجيسة دولوناتي دي إما جيري دالكا ما سوماليا وربحين أمورتا سيكوسا شون شمس عبدي قيدة هاي نوسو كبتو دولد دا اينو داريس كانها اي كينيا ايا جوجي ساي دامان دولي ما ديادي إساقا كالاقوشو جيري لبادا ودان كينيا ايا سوماليا ماركا لغا ريبو ديارة دا ها قرامة دا ميدوبا ايكو هاي اذا ها جرگار كا ديارة دا سيداي داترا كابا وكوسو وجهنا قودا ها سوماليا ايا ساكا لاكيي ايا دا او طلابة دا اي كينيا او قادة ايسو سبب او قد لكتي قاد كا كينيا اي سوماليا كيني جرتي او ولي حيرات دا او سارين يهي هل كدولد دا سوماليان ايكا هادا شاي عرين كاسي او اها ان كودا هاد دالكا ولي آن لو او غالان قاد كا كينيا لغا كيني جري اي ميروغا واركا سوباحاي هاي اد دوليس دا هاوادا اي ودن كا كينيا ايا وحا لغو شايا ان لغا بلابو كو اتوان كا بيشا مي او ماان تاكو بيغان الا ايو ساقال كا بيشا اوغوستو حكاد لغيري اي دولي ما ديا دي سوماليا كتاكي جري ايو كوب ايمان جري talaabadani ayaa imaaneysa maalmo kadib markii labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay sheegeen in ay dib u soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed oo in muddo uu qulaaf ka dhex jiray dawladda Soomaaliyana ay sheegtay in arrinkaasi aysan qayb ka ahayn arrimaha badda iyo qaadka oo in muddo ah dawladda Soomaaliya ay qaadkaasi hakad gelisay halka nina akala hay'adda dawladda Soomaaliya ay maalin ka hor sheegtay in aan la fasixin qaadkii ka iman jiray dalka Kenya Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho Maatanid Shamis walaalaha daryeel agoon ayaa ciidsiisay ku dhawaad 10 caruur ah sida warbixintani inoo gu faahfaahin doono wariyeena uu kor Cali Maxamed Abu Kariyare Daryeel agoon oo kamid ah walaalaha uu istaagay ka farxinta caruurta agoonta ah ayaa sanadkan ciid siiyay ku dhawaad 10 caruur oo agoon ah kuwaasi oo ay qaarkood geeriyoodeen aabayaashoodii halka kuwa kalena labadii waalidba ay waayeen caruurtan yar yarta ee agoonta ah ayaa wajigooda laga dheehan karaa farxad maadaama ciidani ay uga dugan tahay ciidihii hore خار کمی ده هویو این که خاره ای عرور تان سنت کانی لعید سیه دلیا یا او مهات علیه ولا لها دریال آگون او کمی ده ولا لها او استاگی که فرحین تا عرور تا دریال آگون او میشن مان تا او فرحت نسیه اله وحان آگ بریا فرحت ادویی فرحت وحوا الله اینو سیه بو ادویی دانی تی ولگ تگا وقف ول قف ول بو موت ول مود علیه مان تا مان تا دیوات دان اله مان تا آنو موت قفت مان تا من نگ بحیس آن نگ فرحیس اله ایدن الله کفرحیو إلهي جنال الله أو بشاريو إلهي عذو الله كقبتو وحان كبول قبنا ولا شينا إددك ولا قبنا أو ولا لهين أو مانت أنا نسو عابي أو إلمهين كفرحي أي كان إلهي أكفرحيو إلهي عافي ماد عمر دير إلهي كسيو وانا كفرحيسي إلهي كفرحيسي الله إلين كفرحي الله نغا فرحيسي وان إلمهين وانا عيدي إلهي يشك بدل كيد إلهي كو ديو
caafimaad iyo cimri dheer ilaah ku siiyo ii sheeg caafimaad iyo cimri dheer ilaah ku siiyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta walaalaha daryeel agoon oo ka waramay dhibaatooyinka xilliyadani oo kale ay wajahaan caruurta agoonta ah ayaa aysan haysan waalidiin ka farxiya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan nooga baryaa gabdhahan muxsinaadka ah ilaahay xariirtii jana ilaahay ina uga dhigo, maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof mu'min ah qofkii marasheeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marashee doonaa xariirtii janno. Rabbi waxaan u weydiinayaa uga baryayaa Allah subxaanahu wa tacaala hantidooda iyo nafsadooda iyo caruurtoodaba ilaahay inuu ku dhowro. Rabbina subxaanahu wa tacaala jannada qayb ka siiyo, xariirtii jannada ilaahay u guntiyo. Agoontan aad arkaysaan daryeel agoon ayaa isku xilqaantay, waa dad isla markaas ilaahay dirtiisa isugu yimid, aan isugu imaanin wax kale, isugu keenay kelimatu laa ilaaha illallah, dareemay danqaday xanuunka ay agoonta maanta caruurta agoonta ay ku nool yihiin adduunyadan xanuunka haayo, amba ahayn cidlada aabahooda cidleeyey, culayska weyn oo ka haayo maamooyinkaas ee dhalay caruurtaas gacanta ku haayo. ilaahay amahad iska leh, waxaa dareenkaas qaaday gabdhahan oo hantidooda ka soo gooyay, biilkooda ka soo gooyay, baahidooda indhaha ka qabsaday toodii tii markaas agoonta ilaahay dartiisa u soo dhiibay inay maanta ay la ciidaan caruurta galo asaagooda ah ee aabahooda joogo eenan dareemin wax murugo ah. Antii maanta waalidiinta ilmahooda geliyeyna Allah subxaanahu wa tacaala adduunya iyo aakhira farxad Allah ha siiyo. Ilmahoodana Allah subxaanahu wa tacaala farxad aan la soo koobi karin Allah ha siiyo. Ilmahooda Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilmahooda Allah subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo. Maxay labahantii waxay qabteen kaalin weyn bay dhabahantii maanta ay heeyaan ee ilmahan dhabahantii agoomanka u haayaan dhabahantii. Maanta haddii ilmahaas ee maanta kafaalada ah haddii laga yaabo dhabahantii ama la ogaado qof kafaalo haysa ay dhimato kale Allah subxaanahu wa tacaala teeda ay u maato, ilmaha maanta way murugoonayaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Howlo nadaafadeed ayaa waxay ka bilaabdeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xilli fudayd ugu soo haasay maalmaha ciidul fadriga. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inuu eegayaa Shamis Cabdigeedi. Ka shaqaynta dowladnimada iyo dhiirigelinta shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay qayb ka tahay howlaha dib loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulada degmooyinka Shibis iyo Shangaani oo garab ka helay ganacsatada magaalada, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmooyinkaasi, ayaa xilligani bilaabay howlo dib loogu soo celinayo bilicda caasimada Muqdisho, gaar ahaan labadaasi degmo. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Sheekh Maxamed Amiin iyo gudoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali ayaa waxa ay sheegeen in ololahani uu qayb ka yahay ololaha laga fulinayo wadooyinka kilomitir zero iyo Jubba, iyadoona la fulinayo amarkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Roobabkii carradii ay keeneen iyo wasakhdii inaan ka nadiifino magaalada si bilicda magaalada ay ula jaanqaado magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah, ololahana xilligan aad joogtaan oo ah 3 saac oo habeennimo ayaan ka wadnaa ololaha nadaafadda si aan ugu diyaar garowno maalmaha ciidda iyo quruxdeedii, mana ka daali doonno, waana wadi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan ka shaqayn doonaa bilicda labada degmo maadaama ay fooda nagu soo haysay munaasabadda ciidda, in dadka ku nool labada degmo iyo gudaan caasimada ay ku ciidaan magaalo Bilicle. Marka labadan degmo waxaa ka dhexeeya iskaashi oo dhan kasta oo amniga, oo arrimaha bulshada ah, oo nadaafadda ah. Insha allahu tacaalana waxaan ballan qaadan doonaa inaan dad dargelina howlaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka Shibis Shangaani. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Saacado ka hor ayaa ahayd xilli dowladda Kenya ay shaacisay inay joojisay duulimaadyadii ka iman jiray labada dal Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa warkaasi ka jawaab celiyay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida mar kale warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaheena Cumar Guux. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in weli arrintaasi si rasmi ah aan lagala soo xiriirin. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in go'aankan ay ka arkeen oo keliya warbaahinta, oo aysan jirin fariimo uga yimid dhanka dowladda Kenya. Duraan ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid aad loogala yaabo xilli ay maalmo un ka hor
أي دولة الصومالية دبوا سحلي سحرير كي لبض الدل سعادية لوردي نلاشدت كلا بض الدل أي نكسو جايين أرنتاس أو كلا وحاو أنتاس كدري إن حتى مركي أوجو أنا حرير كلا بض الدل أي دولة مادية دا كمد أهايين لين عيدا أي لبض الدل كلا حريران وزير دوران أي شجعين إن أرنتاس أي سامن كوي لنا يسول بض الدل با أسقى وحسين إن سنجرين لباتو غارة أو دالك سوماليا كسو غاريسا سيدا أو شاقي وزيركا أو كجبابا يتلابادا أي دولة دا سوماليا قادي دونتو أي شاقي إن دولة دا فدرالك سوماليا أي أرين كاسي كاتشانيسو سونا ساري دونتو غوان عمر غوحور بانتا ستي جوار محسند عمر غوح ويلي هالكا نيما قليسان لغا داوانيسان وور بانتا ستي وعن دكتو كواشان برامشكا حورانسي ورالك سوماليا دا دولدة قبلت كجبلان أيام ما أنت دبوين دعي وحيكو جبتي مجال ذاك اسمه يا عاصمة دقوم الجارك واه جبلان وربحين أمرت أسيكوز عشان سهر عينو سكوبتو هاي دا طيارة كجبلان أيام مجال ذاك اسمه يكو جبتي دبوين دعي كواسي ولا سوق لي أي مجال ذا لأن دونا يا إن لو يبجيو بلشل وين تا سماليا الجار هان كوب كودقن مجال ذاك اسمه يا عاصمة دقوم الجارك واه ما ملكاسي جبلان daawooyinka ayaa ku jiray ku dhawaad 2000 oo kartooman oo laga soo kala qabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose Habaas Cabdi Aadan yar oo ka mid ah masuuliyiinta hay'adda Tayo ee maamulkaasi Jubaland oo ku sugan goobta lagu guweeyay daabada ayaa farin u diray ganacsatada maamulka Jubaland gaar ahaan kuwa ka ganacsada daawooyinka sidii caadada ahayd ba waxaan maanta halgalkanagu daaran yahay waxaan ku beena daawo dhacday oo markaasii aan ka soo qabanay ama aan ka soo badbaadinay bulshada reer Jubaland gaar ahaan bulshada reer Kismaayo een sida caadiga ahayd waxaan hore u soo gubnay een badeecooyin badan oo isugu jiray bur bariis iyo baasto waxyaabo kale oo la mid ah een maanta waxaan gubeena daawadaas aad aragtaan een xadigeedan uu aad ka u far badan yahay een qiyaastii waa 2500 kartoon in ka badan oo isugu jiro een daawooyin een sida kaniiniga sharoobada iyo faleboyn een waxaan boogaadinaynaa ama aan boorineynaa bulshadu inay maarka ay ku dadaalaan ama ay aad ugu feejignaadaan waxyaabaha dhacsan een si gaar ah ganacsatadu waxaan faraynaa in walbo een ku tacaluqo waxyaabaha la isticmaalo een inay ka feejignaadaan ay aad uga taxadaraan waxyaabaha ay dalka u keenayaan ama ay umada ka iibinayaan inay daawadu ay tayadoodu sareeyso een hadii markaasi ayaga ka soo taxadari waayaan waxaan heegan ugu jirnaa inagoo ah Jubaland quality control inaan gacan adag ku qabano sida aad aragtaan aan insha Allah wadadeeda marsiino boqol qoys oo ka mid ah dadkii ka soo barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyay tuulada Baare ayaa loogu qaybiyay agab kala duwan sida warbixintani inoogu faahfaahi doono wariyahaana Cabdishakuur Shaasha waxaan safar ku nahay tuulada Baare oo ka mid ah tuulooyinkii fatahaada webiga Shabeelle uu saameynta ka geystay waliba tii ugu darnayd saaka way ka duwan tahay inaan ka soo waramo dhibaatadii dhacday laakiin waxaan ugu socdaa inaan ka soo wariyo gargaar ay fidinayaan walaalo Soomaaliyeed oo muslimiina oo fiirsan waayay dhibaatada haysata dadka ku nool tuulada Baare 4 daqiiqo ayaan biyahan dhex socon doonaa dabadeedna tuulada ayaan gaari doonaa insha Allah 4 daqiiqo ayaan dhex soconay biyaha wabiga Shabeelle ee bana ugu dambeyn waxa uu ina nabad geeyay tuulada Baare halkaas oo lagu dajiyay marakaneecooyin bacaha roobka iyo waliba bustooyin loogu talagalay inay dhaxanta ka galaan dadkii ka soo barakacay fatahaadii ka dhacday tuulada Baare boqol qoys oo ka mid ah dadkii ku barakacay tuulada Baare ayaa ka faa'iideysanaya sadaqaadkan la bixinayo oo ay soo dhiibteen walaalaha sadaqa jaariya oo ah koox muxsiniin Soomaali ah oo qurba joog ah ilaahay maanta waxa uu inoo suurtageliyay boqol qoys maxamed yaasiin mahdi oo loo soo wakiishay agabkan ayaa sharaxaya agabka iyo ciddii soo dhiibtay ilaahay maanta waxa uu inoo suurtageliyay boqol qoys oo ku soo barakacay fatahaadii uu sameeyay webiga Shabeelle ee tuulada Baare in aan u qeybino aniga oo wakiilka ah
ولاها صدقة الجارية وقبل كشبه لها دح كنول مجال هذا الجوار أيام أخبي بقول كاس قيس كنول تولد باري وحن سوري بت قبل محسن هذا وكنول ضلك الدبديسة قبل ناس هرمود أويين ما مفاضم أحمد عثمان يولبا ما محليمو معلن عثمان وكل نول ضلك مريكن كي يولبا ضلك تركيا نحن لنا هاي إلهي أجري حسنات لسوكو بكرن إلهي هكسيو لما قبلها محسنات كي سوسة دقيستي بستها باع يولي بسيسنيريغا وحلقي أباهنايين كسو قارسيين إنكستو إنتان وحبا أيسان أترين بقول قويس كبضن أي كونو ليهين ماكو محمد إيمان مكابيلا وكمي دهيد هول ودينا دي برامج كان أيها الشيغيسا إندي باتده داد كان هاي ستاي تاي ميدادو بلارن waxaan soo booqanay qoysas ay fatahaadu wax yeelayeen kuwaas isugu jira dad waayeel ah dad caruur iyo haween kadib markuu ku soo fatahay wabiga shabeelle oo ay guryahoodii ay ka soo carareen ay degan yihiin sida aad aragtaan meel banaan ah maanta waa soo booqanay walaalaha sadaqa jaariya ee ku nool dalka dawadiisa ayaa isxilqaamay kadib markay arkeen dhibaatooyinka haysta qoysaskani qaar ka mid ah qoysaskii boqolka ahaa ee ka faa'iideystay qaadashada agabkan ayaa u duceynaya dadkii u soo dhiibtay waa mahadsantihiin gabdhii soo dhiibi waan igu mahadcelinaynaa adaane alxamdulillah waan igu mahadani hadda waxaan rabnaa raashin aan u baahanahay inta qabteen aan haysto بس وحوار وبعنا محيط هان وحيل وجيفنا يا تام هالسن اسبونيا شيء تا ايفر واي ولا أنا هيك وحكاني ومات علينا وانا ودعيني وانا كفرحني وحنا أوتوكن إلهي قري خني أنا إلهي كهايو أما هالجوعان إلهي كأمات جسد أس إلهي كنمت جليو عن تاضر حين وساقبتني أس إلهي أوكن قير الأقصي ما هي جوعان ما شاء الله وني دعيني على ولا أنا قبته وحنا سيسان سنسياري وبرتا بع هذا إنه حيوان اللي فلسنا ولا اللي نقولك على قعنتين قعنتين كراس على كديكو بعوان ولسي بستو ولسيار ولسي وما سنتي وني ما تعلن لك هذا بحني وبحنا هاي وإنهم يقولون كنتين وإنه كنتين أقلي على كنا وانا هذا حسي أسنير أتحنو أبصر دستين بعياك وحنو أبصر دستين عني بان أوراش إنه كنتين هذا ولا كفتو بعلي سي بع كرباتو سنسياري أمريكا مبسي أتي أت عرب نوكين وعاصناي هذا وحن أبان إن الطائرة أتي أت مبسي بتكون إلى وسهلو من كل لعنة أكسي الحين ومسنتي وعنو كين تبع سنسيري بسطو الحمد لله رب العالمين شكرا على ساني بتو ومسنتي هذا نحني دل بينا راشين الآن عن نهاية وابها النهاية إنك استورش بستو إيسنسير في المعركة كنا بع أو أخلصار نوكنتين فما سنتي أنت صدرني دل بين راشينا نوكنتين ما شاء الله وأمات علينا عاو بستا نولسي سنسير يا نولسي شرع عن دول كدينا نولسي أم بأن كر سار كرنا أم بأن دول كدي كرنا دول كوا كمارنا كران سارنا رب دزنا دو دول كجو أنا لوكسنينا أسحنت جساكلا وعن أو دعينا أنت مسلم أو إحنا سوكر جارت أنت نوكر جارم بو إنس إلى عاف ما تسيو إحنا سديب توا حسناي إلى عني سديب وأنا الصعاب يو إلى عني توا لأنك أنا كان إلى عنا توا بيان في جسنا بركة عنا هاي وهذا عرس أنت إلى عني سديب أجر يا صح صحمات على كسيو أجر يا صان على كسيو ولا الله مسلمين تصدق جاري سديبتي وإذنكم هذين بعيا الله لك أنا سوكر وأنا سوكرين بقول خويس أو من بع هل حبع أو بع هل بستو هل سنسيري بقول خويس أنا سو أنا ولا كاني ما بعيد هلا ما بعيد تلي كرتو بيل واسيس عدا تقول له بقول له سجال بقول يا خنتم خويس أو كنول ما سنتين بعد عادي ما أنت باري إن سو قارتي فسهادو فسهادي إن خيب قاتن وأنيكم هذيني بقول كيو بقول أم هاد وأنيكم عليناي إلى إن وحني سو ديبه أيون إلى أين خبطه؟ فتهادا كان عضي تولد باري وحي بركة إسي كدوات كون قويس وحنا هادا ولا لها صدقة تجارية أي سيان باع بوستة إيسي سييريا كان عضا لغا قلو
بقول قيس أو كمدة كن كاس عن صو شيء ولدتك وحي أباهين إلا قعويه وحي عني لهاين يحتى ماشي يكون ولان لهاين سببتوا وحيدتك جريه كده جنايان أما يدقيهين عشده سده وربحنا دي هرب عن كل شيء كسم يسن جيت كلاية كأنه دليله وأن أود بدن سيل هين كروا حك جد أيه همين كي أدن أنت بدن رابك جوجا هاستودن وحياة لبي فتهاد وبيجا مالنتين مرك قار قرحة كليل كذا أيها استدت كان عبد الشكر شاشة راديو تلفزيون كسيتي تولد باري جودهان برامج كحوران سوورة كصومالي دوالي جودهان ما شاشة ما هو ما هستني شاشة برامج كحوران سوورة كصومالي ده كل ساعتين وربعين تسيتي وأنا جينتا برامج كعوا واحد سوود جردين كسو جود بناي أنا جا سهر عبد الحسين سهر ودنيا وليه سكرية عبدي سكي صومالي دنك فرصة مادي وعمر جوح كاميرون وأبو كار علي محمد أبو كريري تاني إنتان كوكل مدونة برامج كان متكيس حجة سدايو نبتقليه